salaada istikhaarada istikhaarada waxaa weeye inuu ilaahay uu ka doono markay arrimuhu ay lasoo gudboonaadaan ama laba arrin ay lasoo gudboonaadaan weliba arrimaha muhimka ah ee aanu garanahayn teeda kheyr ka le inuu ilaahay douu ka doono inuu ilaahay u kala doono haddii waxa uu u istikhaareysana wa wax macruufa oo khayra ama wax shara sida cibaadaadka iyo wanaa iyo wanaagyada oo la sameeyo saasoo kale waxyaabaha sharka ay ka mid tahay sida macaasida iyo munkaraadka uma bannaanaa istikhaaro ama inu u istikhaareystaa xikmaddu ama laga leeyahay istikhaaradu waa inu addoonku u hogaansamo ilaahy subxaanahu watacaalaa dhankiisana uuu jeesto isagoo kulminaya labada kheyree adduunyada iyo aakhiro labadaba wax ka nafcitaan badanna ma jiro arintaa oo ay ka mid tahay salaadda iyo ducada waxaana ku jira arinta weyneyn adoonku weyneynaya ilaahay subxaana wa tacaalaa iyo ammaanis ilaahay subxaana watacaalaa u ammaanayo iyo muujin ilaahay subxaana watacaalaa uu muujinayo baahidiisa amaa keefiyadeeda waxay ku sugnaatay xadiidka jaabir mnu cabdullaahi radiallaahu canhuma nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ayuu jaabir yidi midna bara istikhaarada inaan u istikhaareysanno arrimaha ayaga sida uu noo baro سورة ماذا دا القرآن كاع رسول كنو غورن شيري ركاميد كي نارين وكو وكو همية هالركوع والله وأنا هين كوفر الكاع بذات تادب إلى اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب، اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر، ويسمى حاجته بمعنى روحم گعابة يا باهيدي خير لي في ديني، هدي أي خير بدن تاي دين تايدا، ومعاشي ينول الشيء وعاقبة أمري يا رنت فاقدره لي إلهي ويقدر، ويسره لي إلهي ثم بارك لي فيه، انتاد تادب الله يوي بركه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر هذا هو أرن كان يسوغ مقعابة باهدي شر لي إن إشار بضانتا في دين دي الدين تيدا ومعاش معاشك كي ينول الشيدا وعاقبة أمر يارن تيدا عدب تيدا فصرفه عني إلهي يغليح وصرفني عنه إيادنا إلهي يغليح وقدر لي خير إلهي يوحدي قدرتها خير حيث كان ملك استوي يهي ثم رضينيه إلهي بإله يغرالي igu raaliye oo midka raali ka noqday iga dhig qofka istikhaarada la imanaya waxaa la gudboon inaanu ku degdegin ijaabada iyo inla ajiibay inuu raadiyo waxaa kaloo u bannaan inuu ku celceliyo istikhaarada weliba salaada iyo ducada waxaana kamid a calaamaadka in lagaa aqbalay istikhaaradii nilaabtaadu ay balaadato arinkaaguna uu ku fududaado looma shardiyo aqbalista in lagaa aqbala istikhaaradii inuu qofku u arko riya iyo wixii la hal maala waa ama calaamadda tusineysa qofka in aan laga aqbalina waa in qofka insaanka ah loo leexiyo shay oo aan loo fudayn arrinkiisii qalbigiisuna uu ahaado ama uu ku sugnaado wixii marka hore uu ku sugnaa